وزارد وحي سيدوك لقيب وإنكتها لدقالنك أرقاقحي سيدا غارهان دنك ماليادا سيد الله حكمين لها الله عنقبتين لها الله عريامين لها لقالها أرقاقحي سيدا ورنتي صدح دتيري ووين لدقالنك أرقاقحي سيدا متك مدعا دور وين بان رنتي وزارد هان كلين هاي أنا كوزير هان وحانا هاي أنا قدومية شركة نملك لوگو تلاگلای این ارمه هاس لگاگش شقایو شقایی و وین بارونتی کس کس صعده لگو حکمایی نیو لگو دبگلاییو اد کست او ادیکت مالی دهان یا دقل آهان ارگه حسده و حالا صعده تان مدوین کی ودم بیه این شرعیو یه حیر فربدن لگو تلاگلای آن قبتن تا دن کمالی ده ارگه حسده این لصو صاری هرگلین تو دی ایارونتی میلفی عن مریسه و حالا صعنا قابک کست او ای ummaleegi karaan inay dadka Soomaaliyeed oo maxaan ku lehdaa hantidooda iyo maaliyadooda ay culays ku saaraan ama uga faa'iideystaan dadaaladaasna runtii waa si wadi doonaa inta laga cirbtiray hadii Alla yiraahdo in ayna argagixisada waxaan rajaynayaa idinkuna door weyn baad ku leedihiin la dagaalanka argagixisada meel fiican baan marayna inaynu guuleysano doorkiinana aad si laban laabtaan aad iyo aadna way idinka mahadcelinaya dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa runtii kuna bogaadinaya inay door weyn ka qaataan dibadiska dhanka dhaqaalaha gaar ahaan dhanka cashuur bixinta oo hadaba ay kaalin weyn ku leeyihiin laakiin in la balaadhiyo sababtoo ah marka cashuur bixiso ayaa adeeg helaysa cashuurta markaan ka hadlayna waxaan ka hadlayna waxbarashaan ka hadlayna waxaan ka hadlayna amni baan ka hadlayna waxaan ka hadlayna cadaalad baan ka hadlayna intuba waxay ku imanayaan marka dadka Soomaaliyeed waxa dawladdu ku leedahay ay bixiso anagana waajibkayagu waxa weeye inaan u ilaalino waxooda adeegyada ay mudan yihiin loogu qabto macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booq xarumaha Somtel ama Dahab Shield si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla